kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland ayaa loo qabtay 40 oday dhaqameed, kuwaasoo qorshahoodiya inay ka mid noqdaan u qareemidda matalaadda haweenka labada aqal ee heer federaal iyo heer doorashada 2022. Waxaana shirkan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta haweenka hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer Puntland, sanadaro xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, golaha wakiilada Puntland, iyo qaar ka mid ah haweenka musharaxiinta ee u loolamaya ka mid noqoshaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqula aadanaha ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo la qaadanaysay oday dhaqameedyada Soomaaliya ayaa kulankani daba socday, kaasoo nabadoonada door ku leh soo xulista ergada iyo musharaxiinta ay u soo bandhigaysay aragtida dastuuriga ee ilaalinta xuquuqda haweenka. Qaar ka mid ah haweenka u loolamaya labada aqal ee heer federaal ayaa oday dhaqameedyada iyo dowladda ugu baaqay in ergada la soo xulo ay ka dhex muuqdaan doorka gabdhaha iyagoo loo eegayo qoondada iyo waxtarkooda. Waa halkaan meelan ka cadeeyo dastuur bay Puntland leedahay oo qoratay. Dastuurka ay qoratay xuquuqda haweenka qodob 15-aad baa ku jira. Dowladda waxa waajib ku ah horumarinta iyo damaanad qaadka xuquuqda haweenka. Baarlamaankii Soomaaliyeed oo federaalka ah ayaa la rabaa in la dhiso. Annaga waajibaadka gabdhaheenna mas-uuliyiintaana saaran keliya baarlamaanka federaalka ma ahane, xataa gabdhaha golaha deegaanka la rabaa inaad naga gacan siisaan inay soo galaan mas-uuliyadooda ay qaadaan, ka mid noqdaan dadka deegaanada maamulaayo. Waxaad tihiin ehelkayagii, waxaad tihiin raggii aasaaska iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka talinaya. Waxaad tihiin isamadii wax walba oo waddankeenna ku dhaca intay fadhiistaan iyagu wanaagga u horseedayay. Waxaad tihiin dhiig hadduu dhaco kuwa dhaqa ee hagaajiya. Hadafka ugu weyn ee aan halkan oga nimidna waxay ahayd in aanu codsigayaga ee ku aadan qoondada haweenka aanu u soo bandhigno una sheegno isimada iyo nabadoonnada marjaca u ah bulshada ambuxulitaanka xildhibaanada ergada dooran doonta xildhibaanada soo socda. Dhaqameedyadii ka soo qayb galay kulankan ayaa sheegay inay door muuqda ka qaadanayaan ilaalinta qoondada haweenka, waxayna dhanka kale haweenka u loolamaya kula dardaarmeen inay muujiyaan isku duubni. Ka hor shirkii ka nooga horreeyey wasiiradda haweenka ee Puntland shir bay noo qabatay odayaasha ay ugu yeerayeen shirkaasoo ay gabdho ku codsanayeen qoondadooda inay helaan, ballanqaadna waa sameyn tii kama baxsanin. Wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland Aamina Cismaan Xaaji ayaa odayaasha dhaqanka kula dardaaranta inay aqbalaan codsiga haweenaha Soomaaliyeed oo ay ilaaliyaan qoondada haweenka, mas-uuliyadna iska saaraan sidii haweenka ay uga qayb noqon lahaayeen xubnaha ergada wax dooranaya iyo kuwa ku soo baxaya liiska doorashadaba. Anoo idinku og mas-uuliyiinta nabadoonnada reer Puntland, kuwo gabdhaha u xaqliya oo og gabadha maaragtay Soomaaliyeed qiimaheeda, anoo idin og inaad maaragtay kulamo badan aan isugu nimid oo kaalintiina iyo sida idinka go-antay og, maanta mas-uuliyadda horteena mas-uuliyiinta horteena fadhiya waxay rabaan inay kulankii ugu dambeeyey oo noociisa ah oon qabanno inta doorashadaad ay idinla galaan, waxaana jecelahay haddii alaydmo inaad taageertaan oo gabdhaha soo dhaweysaan. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha heer federaal Xaniifa Maxamed Ibraahim oo ku dheeraatay waxtarka haweenka Soomaaliyeed ayaa dhankeeda ugu baaqday odayaasha dhaqanka ee soo xulay ergada inay ilaaliyaan doorka haweenka. Waan gudbin karnaa inaan gudbinaan rabnaa dalkii u adeegno oo madab Soomaaliyeed aan u adeegno oo noo baahan. Marka waxaa idinka rabnaa inaa garab nagu siisaan, garab waa nagu siiseen. Hadda 124 aan baarlamaan ku nahay, intaasna waxaan ku helnay garabkiina iyo sidaad noogu hiiliseen. Waddankeenni doorashuu galayaa, waxaa idinka rabnaa inaa hiilna siisaan, noo hiilisaan. Si gaar ah reer Puntland hiilaan ka rabnaa. Waayo ay tahay baarlamaanka Puntland waa 62 xubnood, waxaanu ku leenahay hal gabar. Nama qabato, idinkama qaadanayno. Waxaa idinka rabnaa xaqeen inaana siisaan, inaa nagu siisaan baarlamaanka Puntland, dowlad goboleedka, kan federaalka intii hore noo joogta waxbaadan ka soo taaban, qabaa'ilida ay ku maqan tahay kuraasta gabdhahana laga soo qaado. Suusaan Sulcayn, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.